kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarkan beel furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada afudubax xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaanada waqooyi kasoo jeeda oo farmaajo u hanjabay islamarkaasina uu sheegay in uu way doono codadkooda islamarkaasina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mahdi guuleed ayaa sheegay in uu madaxweyne farmaajo meel ugu dhacay islamarkaasina oo ku tasha doonin doorashada markii la gaaro codadkooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweyne farmaajo oo shalay galab dib ugu soo laabtay dalka kadib shirkii wadahadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo somalilan ee ugu qayb galayay dalka jabuuti ayaa la kulmay siyaasiyiinta dowladda federaalk ku matala somalilan islamarkaasna xildhibaano iyo wasiiro leh siyaasiyiinta uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi maxamed guuleed khadar qaybna ka ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare baashe yuusuf axmed wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan duceele deyle wasiir iidaan iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare xubnaha ayaa madaxweynaha aad ugu dhaliilay islamarkaasina kulankaasi ku weydiiyey sababta uusan uga qayb gelin wadahadallada somalilan iyo soomaaliya maadaama ay iyagu matalaan somalilan kulankana looga hadlayay masiirka gobollada ay kasoo jeedaan dadka iminka federaalka ku jira islamarkaasina qayb ahaan kasoo jeeda somalilan mas-uul kulankaasi ka qayb galay ayaa calansida media u sheegay in mas-uuliyiinta shaki geliyeen inay madaxweynaha taageeri doonaan doorashada soo food leh islamarkaasina soo socota madaxweyne markaad go'aansatay inaad keligaa ka taliso masiirka ummadda aan matalno ayaad ka tashatay in ka badan 70 cod ee waa inoo doorashada ayuu yidhi mas-uul ka tirsan shirkaasi ka hadlay sidaasi waxaa goobta uga celceliyey ama ku celceliyey dhowr mas-uul taas oo uula jeedo koondada beesha direed ay ku leeyihiin aqalka sare iyo baarlamaanka federaalk soomaaliya islamarkaasina madaxweyne farmaajo halkaasi loogu hanjabay oo layidhi codadkeena waa weyn doontaa doorashada soo socoto madaxweynaha ayaa isku dayay inuu mas-uuliyiinta ku qanciyo in wadahadallada furmay ay ahaayeen kuwo lagu qasbay balse aanay jiri doonin wax go'aamo ah oo kasoo bixi doona waxa uu intaasi raaciyey in keliya laga wada hadlayo mashaariicda gargaarka oo aanay jiri doonin wax intaasi dhaafsiisan madaxweyne farmaajo ayaa ballan qaaday in go'aamada kasoo baxo ay talo ku yeelan doonaan islamarkaasina waxaa lagu ballamay kulan kale oo maalinta berri ah dhexmari doona ama ka dhici doona madaxtooyada filla soomaaliya iyo raggan kasoo jeeda somalilan madaxweyne farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay shalay gabaldhacii waxaana wafdiga madaxweyne farmaajo ee wadahadalkaasi ku matalayay dowladda federaalk qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre oo haatan ku haray dalkaasi jabuuti islamarkaasina ka qayb ah guddiga ra-iisul wasaare khayre ayaa korjoogteyn doona wadahadallada ay si anba qaadayaan guddiga ka kala socda somalilan iyo soomaaliya oo shalay labada dhinac ay kala magacaabeen si kastaba ha ahaatee khilaafkan iminka wasiirada iyo xildhibaanada soo kala dhexgalay madaxweyne farmaajo ayaana la ogeyn meesha oo ku dambayn doona islamarkaasina qayb dhan ayuu weyn doonaa madaxweyne farmaajo islamarkaasina codadka dadka xildhibaanada matala oo aqalka sare iyo baarlamaanka federaalk soomaaliya ayuu weyn doonaa madaxweyne farmaajo dhinaca kale taliye joojiye banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne farmaajo oo loo yeeray islamarkaasina si deg dega lagu yiri waa inaad imaataa muqdisho warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in taliska guud ee booliiska federaalk soomaaliya ay magaalada muqdisho ugu yeereen inuu yimaado taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan korneel cali dhuux cabdi mahad alle taliye cali dhuux mahad alle iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska soomaaliya oo ku sugnaa magaalada beledweyne ayaa soo gaaray magaalada muqdisho kadib markii lagu amray inuu yimaado halkaasi sida aan wararka ku helayna taliyaha ayaa wax laga weydiin doonaa sababta keentay in is-hortaago ama is-hortaag ku sameeyo banaanbax ay bulshada beledweyne abaabuleen oo lagu taageeri lahaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo taliyaha iyo saraakiil kale oo ka hoos shaqaynayay ayaa xoog ku joojiyey banaanbax lagu taageerayay ama lagu taageeri rabay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxa ayna saraakiishaani si cad u sheegeen in banaanbax aan laga dhigi karin magaalada beledweyne islamarkaasina ay macquul tahay inay amar ka qaataan waaxda booliiska lama oga taliska booliiska soomaaliya tallaabada ay ka qaadi doonaan saraakiisha oo fulinayay amarka madaxda hirshabeelle oo ka hor yimid in magaalada beledweyne laga dhigo banaanbax dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha lagu taageeri lahaa islamarkaasina gebi ahaanba magaalada beledweyne aan la yiri laguma taageeri karo banaanbax halkaasi ka dhan ahay si kastaba ha ahaatee lama ogaan karo in taliya ay xilka ka qaadi doonaan iyo in digniin culus lasoo sii doono
madaxweyne farmaajo oo kusoo laabtay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey shirkii jabuuti hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa isaga soo cararay halkaasina kuna soo dhaafay kayre iyo guddi kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay galabta gabbaldhici kadib markii uu dalka jabuuti uga qayb galay shirkii laba maalin qaatay oo ay ku wada yeesheen dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka somalilan islamarkaasina qaarkood laysku fahmay halkaasi wafdiga madaxweyne farmaajo oo wadahadalkaasi ku matalayay dowladda federaalk soomaaliya waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo haatan ku haray dalkaasi jabuuti islamarkaasina guddigii loo magacaabay uu ka mid yahay ra-iisul wasaare khayre ayaa kor joogteyn doona wadahadallada ay sii ambaqaadayaan guddiyada ka kala socday labada dhinac ee soomaaliya iyo somalilan ee shalay la magacaabay shirka guddiyada farsamada ee labada dhinac ee dowladda federaalk soomaaliya iyo somalilan ku kala matalaya wadahadallada ayaa maanta ka furmay dalkaasi jabuuti guddiyada ayay shalay labada dhinac ee soomaaliya iyo somalilan ku heshiiyeen in la sameeyo si ay u sii ambaqaadaan wadahadallada waxaana loo asteeyey in xaruntooda ay ahaato dalkaasi jabuuti islamarkaasina halkaasi ay kusii wada shaqayn doonaan furitaanka shirka maanta waxaa joogay saddexda madaxweyne ee jabuuti soomaaliya iyo somalilan intaasi kadib ayaa la sheegay in ay shirka wada galeen guddiyada farsamada iyadoo wadahadallada uu fududaynayo wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti maxamuud cali yuusuf si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo qabyo ka ah filla soomaaliya islamarkaasina buuq ku furan yahay ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabbaldhici maanta islamarkaasina filla soomaaliya caawa uu ku hoyanayaa dhinaca kale madaxweyne dani oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wadahadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo soomaaliya islamarkaasina si weyn ugu soo horjeestay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka puntland ayaa ka hadlay aragtiyada maamulkiisa ee shirka dowladda federaalk iyo maamulka soomaalilan uga furmay dalkaasi jabuuti waxa uu sheegay madaxweyne dani in puntland shirkaasi wax shaqo ah ay ku lahayn waxa uuna caddeeyey in maamulkiisa uusan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxdo shirkaasi ka furmay dalka jabuuti waxaa caddaynaynaa ayuu yidhi inaan marnaba ogolaan doonin natiijo ka soo baxdo wadahadal kasta oo lala galo somalilan oo aysan maamulka puntland qayb ka ahayn puntland waxaa somalilan kala dhexeeya ayuu yidhi khilaaf dhuleed taas oo u baahan inaan xal ka gaarno ayuu yidhi madaxweyne dani maamulka puntland oo hogaamiya saciid dani ayaa marar badan codsaday in ay qayb ka noqdaan wadahadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka somalilan hase ahaatee dowladda federaalk ayaa dhagaha ka furaysatay dalabka puntland islamarkaasina maanta hadalkii uu ka hadlay baarlamaanka puntland ayuu waxa uu sheegay wax shuqul iyo shaqaa kuma lihin wax kastoo halkaasi ka soo baxo puntland ayaa dhan kasta mucaarad ka ah islamarkaasina filla soomaaliya aad iyo aad iskugu xun yihiin xaaladooda dhinaca kale faahfaahin laga helayo weerar dhimasho leh oo shabaab ay ka fulisay gudaha dalkaasi kenya wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya warbaahinta dalka kenya ayaa daabacday in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska kenya lagu dilay weerar ay al-shabaab ku qaadeen xarun ay tuulada waran qara ku leedahay shirkadda safaricom ee halkaasi ku dishay wararka waxay intaasi ku darayaan in laba qof oo kale ay ku geeriyoodeen weerarka sidoo kalena uu canug yar dhaawac ka soo gaaray halkaasi saraakiisha ciidanka waxay warbaahinta maxalliga ah u sheegeen in labada qof ee la dhintay askarta booliiska ay ka mid ahaayeen kooxaha weerarka soo qaaday xarunta la weerarayna ayaana ku taala xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ismaamulka mandheera oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska caabiyeen kooxdii weerarka soo qaaday walow uu diiday inuu faahfaahin dheeri ah ka bixiyo weerarka halkaasi sida fiican ugu dhacay dhinaca kale al-shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda wixii ka dhacay tuulada waran qara balse war ka duwan midkaasi saraakiisha ammaanka ee mandheera ayay ku soo qoreen warbaahinta afkooda ku hadasha waxay sheegeen inay saddex askari oo kenyaan ahi ay ku dileen wararka weerarka sidoo kalena ay dagaalyahanadooda qabsadeen goobtii ay weerareen islamarkaasina in muddaha gacanta ku hayeen si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysa ee gudaha dalkaasi kenya ururka al-shabaab weerar ku qaadaan isbuucyo ka horreysay ayay ahayd markii weerar xooggan ay ku qaadeen xadka islamarkaasina ay ku dileen dad kenyaan ahi